baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa ka dhex bilowday khilaaf ka soo tafmay baarlamaanka isaga ka horeeyay. Labada garab ee doorashadii madaxtinimada ku dagaalamay ayaa dagaalkoodu u muuqdaa inuu si ka duwan sidii hore uga dhex socdo gudaha aqalka shacabka. Hab hoggaaminta Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana ah bilowga muranka aqalka dhexdiisa ka taagan, se lugma ay muujiyeen kutula xildhibaano inta badan ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku saabsanay saamiga laga siiyey xukuumadda federaalka. Magacaabista Robo iyo cadaadiska markiiba lagu beegsaday hoggaanka maamul ee Koonfur Galbeed ayaa soo waariday inay isqoonsadaan guddoomiyaha golaha shacabka, dowladda uu ku matalo aqalka, iyo inta badan xildhibaanada ku haybta guuda. Aadan Madoobe oo kal hore soo maamulay baarlamaankii 8-aad ee federaalka ayaa dhibbana u ah siyaasaddiisii hore oo uu mar kale tijaabadeeda fashilantay ku hoggaaminayo golaha. Aadan waxaa lagu eedeeyaa inuusan si hufan guddoonka u maamulin, tixgelin la'aanta kooramka, iska indhatirka xaadirinta, horistaagista aragtida xildhibaanada, iyo dhaga u nuglaanshaha madaxweynaha xukunka jooga. Dad badan ayaana ugu yeera inay dabici u tahay dhammaan xildhibaanada kala duwan sida uu maamulay. Aadan oo caro weyn ka qaba inuu hanan waayay badiba xubnaha ku kootada ee beeshiisa ayaa soo saaray guddi uu anshaxmarin ugu yeeray, taasoo saxnaanshihiisa, daacadnimadooda shaqo iyo awoodahoodaba aad loo duray. Waxaa lagu fasiray guddigan inuu Aadan Madoobe ka dhiganayo wadda ama dariiqu ku kala qaybiya xildhibaanada federaalka si uu golo kala qaybsan u sii hoggaamiyo. Haddaba waxaynu eegaynaa saddex arrimood oo sababay dagaal siyaasadeedka durba uu galay guddoomiyaha golaha shacabka. Kow, soo celinta jiilka koowaad ee siyaasadda Koonfur Galbeed, burburkii dowladda Soomaaliya, masiirka siyaasadeed ee dalku waxa uu gacanta u gelayay qabqablayaal iyo dagaal oogayaal ay gadaal ka taagan yihiin odayaal dhaqan, kuwaasoo xukunka dalka marnaba aan ka bixin. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahayd maamulada sida weyn ay kooxdan xukunkeeda isugu koobtay. Jiilka Aadan Madoobena waxay ku naaloodeen 30 sano oo ay hormuud u yihiin siyaasadda deegaanadaas. 2018-kii imaanshihii lafta gareen, dadka deegaanadaas waxay u ahayd waa cusub iyo baraarug. Maamulka deegaankaas ayaana hormuud ay u noqdeen kacdoon bilow ah oo saf ballaaran meesha uga saaray jiilka Aadan Madoobe, kaas oo ka nool siyaasad ahaan saaxiibadiis qayb ka mid ah. Aadan waxa uu isku arkaa inuu yahay hoggaamiyihii soo celin lahaa jiilkiisii da'da lagu beegsaday. 2, qancinta madaxtooyada Soomaaliya. Inaad guddoonka baarlamaanka ku shaqayso Soomaaliya waa awood dastuuri ah, balse ragga xilkaasi qabta waxa ay dhibbana u yihiin kooxda madaxtooyada joogta markasta. Fiila Soomaaliya waxay dagaal siyaasadeed ku qaaday lafta gareen iyo saaxiibadiisii golaha shacabka ku jira si uun Aadan Madoobe dagaalka isaga leexiyo. Waa inuu daacadnimo u muujiyo maamulka fiilada, waana tan keentay inuu beegsado koox uu xildhibaano laga soo doortay Koonfur Galbeed oo uu sheegay inay yihiin dad lasoo adeegsaday. 3, haysashada xukunka. Kursiga uu Aadan ku fadhiyo waa Saami Beeleed, waxaana markasta u furan yahay tartan, waana booska ugu badan ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee 7-aadka kor u dhaafaya ay eegtaan. Aadan Madoobe inta badan waxaa bannaanka ka taagan hab hoggaamintiisa 2-aanta xildhibaanada maamulkaas. Si uu u sii haysto baarlamaanka, waa inuu aad u yareeyo la falgalkooda siyaasadeed ee xildhibaanada iyo inay ku xidhmaan madaxtooyada, taasoo uu arko daad ku soo rogmanaya waqti uusan gabaad heli karin. Ugu dambayn, soo celinta saamaynta saaxiibadii iyo inuu ku garab siiyo madaxtooyada dagaal siyaasadeed ay ku qaadaan lafta gareen, waxaa loo arkaa inay soo dedejisay beegsiga Aadan Madoobe ku haya saaxiibadiisa ku kootada ah ee kula jira baarlamaanka golaha shacabka. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culuumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala celinna barada shaashada kaaga muuqda.